بسم الله الرحمن الرحيم كسر دوادة شبكة دسم كوردرس وعشر كنت عنا ماي سيكوال عشر كنا إحنا كذي دوانا سيدا أو دلوسي يا يجردا سيدا لوسم يجردا يسيدا أو ده حلقة قادو إحنا استعمال دوانا كمان لاين أما ويندوز كأجن كمان لاين كابيلتي كريشن أنت بدن واس كوميد حق كمان لاين إسكا أو ديفرنت أوبريت سيستمز كمان كجوا رسوينا صود على تعلق السيرفر فاجي سيدا هذا يعني يقول دارين هاي وكله waxaan tagaynaa command line-ka ayaan tagaynaa command line-ka intina badan waa taqaan 10 hore inuu ku soo aragnay marka ugu horeysa waxaan tagaynaa meesha MySQL application-ka ku soo kaco command line-keedu waxaan leenaa cd sam waxaan leenaa c hadeen doorno waxaan tagaynaa local computer-kayga c ayaan doortay oo halkaas oo kala inkoo xaro inaan ka sii galo sam MySQL slash bin kibaan application-ka inaan halka ka galaan rabaa halkan oo kala inaan imaado okay so sidee uu sameyn karaa so waxaan sii waan joogaa waxaan cd ama change directory waxaan haysan slash mysql slash bin folderadaas waxa sunu folder inter ayaan leeyahay cls ayaan isticmaali doonaa wax clear si aan u nadiifino page kanin so aadir ayaan dhex gelinaa hadaba user kan inuu ku dhex gelinaa waxaan mysql hyphen u oo ah user ka ku gelisid user kaas oo ah root oo ah userka database kugu weyn ama systemka MySQL marka ugu horeysa ay ku sameynayso hyphen password oo ah password kaaga marka inta badan password male inter ayaa si leedahay inaad sii gashid haddii aad maalintii ugu horeysa inaad password u samaysateena passwordka ayaad ku gelisa so waxaan leenahay inter haddii waxaynu joognaa meesha application-kiinu kasoo kacayay halkan hore waynu aragnay waxaan sameyn karnaa show databases create delete wixii hore halkan ka sameyn karnaa kaliya hadda waxaynu u soconnaa inaynu eegno bal awoodaha meeshan ka jira soo baad aan eegno inta user ayaa ka jira ee database keenan waxaanu dhahnaa select user iyo hostiga from mysql.user database keenan mysql ee horta weyn ee application-ka ku soo kacayo waxaa user iyo ka jira iyo hostiyadooda soo userada ka jira u jeedaan userdan oo dhan ayaa ka jira marka waxaan rabnaa inaan user cusub kusoo darno okay sidaba inaan hadaba user cusub kusoo dari karnaa waxaan isticmaalnaa command line-ka create keyword ayaan isticmaalnaa oo mar walba aan ahay kadibna waxaan u sheegaynaa in ay sameyso wax la dhaho user oo far waaweyna user markaynu samayno waxaan ku xajinnaa userka magaciisii iyo hostigiisii userka waxaan u bixinaynaa tusaale ahaan cabdi baynu u bixinay host name kiisuna haddaad rabtid any hosti waxaad samayn kartaa sidaas ayaa leedahay haddaad specific ip address aad rabtid cayiman ip address-ka ayaa gelinaysaa marka inaga waa local hosti hostigeenin aynu isticmaalayno soo waxaa ku xajinaysaa passwordki oo ah identified by passwordki ay ku xajinaysaa tusaale passwordka waxaan ku dhiganaa 1234 soo laakiin adiga muhiim maaha inaad passwordkaaga weak ka dhigtid userka ay samaynaysid ama userkaaga ula kac ha u sameeyo ama ula kaclaanaysan wax ugu dhicin database-kaagi userkaaga mar walba waa inaad password adag u samaysaa userada kalena password adag waa inaad u samaysaa si database-kaagu aad u ilaashid intaas aynu qoreynaa kabacdi waxaan leenaa inter waxaan leenagu haystaa identified by identified by okay yes hadda wuu sameeyey userka ayuu sameeyey kaadir inagoo isticmaalayna ab arrowga waxaanu eegi karnaa waxa la dhaho user iska ka abuuran soo aadir cabdi ayaa ku jira halka cabdi haddaynu eegno awoodihiisa aanu dhahno show grantis eeg awoodaha ama xuquuqaha for userka la dhaho cabdi at local host awoodaha uu haysta eeg bal soo aadi waxa ujeedaa grantii awooda u haysta waa usage waxa weeye micnaha waa no privilege oo kale wax awooda oo sax ah ma haysto oo ay ka mid yihiin select delete wixii alter drop midna ma haysto sidabayna awooda ugu yeeri karnaa hadaba userka intaynu gaarin sidaynu awooda ugu yeeri karno horta waa inaynu eegnaa in userka shaqaynayo windows calaamada la dhaho iyo lifting ayaan taabanayaa waxaan ku bingaraynayaa dhinacan bidixda halkan ayaan command line kale kasoo furayaa so cmd waxaan leeyahay iyadana waxaa ku bingaraysaa dhinacan midigta so waxaan leeyahay cd waxaa tagtaa c slash wadalka lo sam
أو أسرعينيا slash mysql slash bin CLS وكلير قريني عينتا السريح so وحنلاقيها mysql hyphen username ولا دهو عبدي hyphen password انتا مركا دهو باشور كويديني عدن باشور خلا بيقل يوي قديريا 1 2 3 4 إنان كاليقنا ما فيها 1 2 3 4 yes wuu galay haddii waxaan tijaabinaynaa bal inaynu wax na sameyn karno soo hadaan dhaho show grants itus awoodaha uu haysto for user kala dhaho root waxaan rabaa userkii baarintiga ah ugu sareeya meesha in awoodaha uu haysto ogaado anigoo ah user yaro hadda la isoo sameeyey soo access denied waynu soo qoraa muujeeda awoodan ma haysatid soo 10 kan intaas inuu joogaysaa 10 kan dib waxaan ku eegi doonaa inshaallah sidee awood ugu yeelaa user ah sameysay